si lama filaan ah qofka waxa uu la kulmi karaa isaga oo diyaar aanan ahayn xaalad dagaal. Tanina qofka waxa ay ku noqotaa mid surprise ah uu awoodi karin waayo inuu isdifaaco. Qofna ma jecla in dagaal loogaga awood badiyo, iyadoo sida ay tahayna majoritiga dadku ma ay jeclo gardanada iyo xadgudubka. Qof kastana waxa uu jecel yahay inuu haysto wax uu isku difaaco. Muuqaalka maanta waxaad ku arki doontaa aaladaha casriga ah ee qofku uu isku difaaci karo xaalado kadis ah haddii uu dagaal la kulmo. Si aan u bilowno muuqaalka, haddii aad ka hesho laag in aad saarto, waxay inaga caawineysaa in aan barnaamijyada caynkani oo kale aan soo diyaarino. Mahadsanid. Gambaleel. Aaladani gambaleelka waa aalad raqiis ah oo fudud in qofka gacanta uu ku qaado ama in furaha uu ku dhagsado. Qofka inta uu qof kale waxyeelo uu gaarsiin lahaa waxa u fudud ee uu isku badbaadin karo waa qayladda. Qayladu waxa ay suurto gelinaysaa in qofka dadka ay soo fiiriyaan, sidaasina si dhaqsa in qofka halkaa looga gangaaro. Aaladani gambaleelka ahna batoonkeedii qofka marka uu taabta waxa ay bixisaa cod dheer ah oo qofkii hal mar agtiisii lagu shidayo uu ka naxayo. Xaalad halis ah haddii aad ku soo dhacdana in qofka batoonkaad u taabato oo keliya ayaad kagaga naxsan kartaa. Sidoo kalena waxaa macquul ah in dadka dhankaaga ay u soo cararaan maadaama dhawaq xoog badan aaladani uu ka baxayo. Waxa uuna gambaleelkani joogaa $10 oo keliya. Biskoolad aan wax bedelin. Biskooladani waxay u kala baxdaa dhowr nooc, mana lahan wax saameyn weyn ee qofku u dhiman karo. Xabad bedelkeedu waxaa loo isticmaalaa gaaska indhaha ilinta ka keena. Qaarkood kalena waxaa loo isticmaalaa plastic ama waxyaabo kul oo kale ah. Ilaa 18 mitir ayay biskooladani gaari kartaa. Xitaa waxaa macquul ah in qofka biskoolad dhabah uu u maleeyo, kadibna sida uu kugu soo dhiiran kari waayo. Waayo cabirka iyo muuqaalka biskooladani kama duwana biskoolada caadiga ah. Qiimaheeduna waa $360 oo keliya. Biskooladani iibsashadeedi iyo qaadashadeeduna qofka loogama baahna wax lisaansi iyo sharci u maro, maadaama wax saameyn aysan lahayn. Balse qofka in dadka uu ku cabsi geliyo ama xoog uu wax kagaga qaato isagoo biskoolad dhabah uga dhigaya danteeda, waxaa macquul ah in qofka sidaa dembi uu ku galo. Waxaase xaqiiq ah in qofka biskooladani oo kale ay u tahay mid difaac ah oo dadka ay ku soo dhiiran karin waayaan. Fast strike waa karbaash aad khafiif u ah balse xanuunkiisu uu aad u daran yahay. Xitaa karbaashkani dhalo qofka haddii uu ku dhufto, dhaladaasi si degdeg ah ayay ku jabi kartaa. Qofkii hal mar lagu dhiftana dib uma uu jeclaanayo in mar kale uu kugu soo ag dhowaado. Karbaashkani oo ah mid laablaabmayo oo sahla in qofka uu qaato, waxa uu alternatif fiican u yahay in qofka mindi ama waxyaabo halis ah dadka uu ku dhufto. Meel walbana qofka karbaashkani waa uu u qaadan karaa haddii boorsada uu gashado, waana difaac aad u wanaagsan. Yellow Choket iPhone. Waxyaabaha shooga ee qofka uu kaaga fogaan karo waa korontada. Taleefoonka iPhone-ka dushiisii waxaa jira qolfoof la geliyo, kadibna qolfoofkaasi awoodda dabka ee moobeelka oo dhan ayaa hal meel inta ay ku kaydsanto ayaa qofkii kugu soo ag dhawaadaba. Haddii taleefoonka aad ku dhaweysa, waxaa ka kacayo maaqse aad u xoog badan. Qofkii si lama filaana kugu soo weerarana in aad maaqse ku qabato waa waxa ugu sahlan ee qofka uu kaaga degi karo, waxaana aaladani la gadaa $59 oo keliya. Waana runtii waa wax uu qofku isku difaaci karo, waxyaabaha ugu sahlan ee awoodda tamarta taleefoonkiisi uu isku badbaadin karo. Laambo. Laambadani qofka marnaba ma ay dili karto, balse waxa ay leedahay awood xooggan oo iftiin ah. Qofkii hal mar indhaha looga qabto ilaa 1 daqiiqo ama in ka sii badanba, qofka indhihiisii ayaa madoobaanayo. Sidaasina haddii meel cidlaah aad ku sugan tahay, qofka haddii indhaha aad ka madoobeyso si degdeg ah ayaa goobta uga baxsan kartaa adigoo aanan lagu arkin. Laambadanina qaadisteedu ma aha mid culays ah, waa mid khafiif ah oo qof walba uu qaadi karo. Guriga dhexdiisii xitaa qoftuuka haddii uu soo galo nalalkani waaweyn ee hadafka loogu talagalay oo keliya ifinaya, waa waxa ay sida aadka tuugada u neceb yihiin.
qiimaha laambadanina waa $130 oo keliya. Qalinka gaarban. Qalimaanta xitaa iskuulka loo isticmaalo qaarkood waxaa ku jira qalimaan halis ah oo ardaydii haysata dad badan ay iska celin karaan, sida qalinka gaambar oo kale. Qalinkani waa mudac oo kale, dhinac waxuu qofka ka saacidayaa inuu wax ku qorto, dhinacna qofka waxuu ka saacidayaa inuu adeegsado in qofka uu ku mudo. Qofkii hal mar lagu dhufta qalinkanina sida mindida in la geliyo oo kale waxuu qofku noqonayaa qof dhaawac ah. Badanaa aaladaha noocani oo kale ah iyo kuwa la midka ahna waxaa isticmaala marka laga soo taga dadka caadiga ah ilaalada madaxweyneyaasha, waayo madaxda mar walba waxaa hareerahoodii socda dad aad u badan marka laga soo taga askarta hubaysan. Xaaladaha qofku uu isku dayo in madaxweynaha uu u soo dhowaado ama in uu ku soo boodo ama marka la shakiyo aaladaha noocani oo kale ah ee qofka uu ku suuxi karo ama indhaha looga madoobayn karo ayay ilaaladiisa duunba taabsiyaan qofka. Waxaa suuragal ah in laser ama waxaa dhici karto electric shock maaqsah in ay qabadsiiyaan. Muhiimadda waxyaabahani loo adeegsanayna waa in qofka isaga oo nool oo abuud la'aan laga dhiga in la qabto. Xaaladaha kale ee daranna waxaa macquul ah in ilaalada biskooladoodii qarsoon qofka ay ku dilaan. Si kooban, aaladahani waa kuwa qofka isaga oo dhaawac idina aanan gaarsiin uu isku difaaci karo. Adiguna waa in aadan qof iska socda waddada aadan ku xadgudbin, ama adiga oo diyaar dagaal u ahayn marnaba waa in aadan dagaal galin, waayo ma ogid qofka in aalad ama waxyaabo qarsoodiya uu wato iskaaga difaaci karo. Waxaa kaamirooyinka ay qabteen in badan dad weerarihana oo isku dayay in dad ay dhacaan balse ku fashilmay dhacaasi sababo la xiriira difaaca qofka oo adkaa darteeda. We'll be right back.